wasiirka hore wasaaradda biyaha Soomaaliland Baashaacali Jaamac iyo wafdi uu hoggaaminayo oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa duuleedka degmada Yufle iyo magaalada Ceergaabo siyaabo kala duwan loogu soo dhaweeyay waxana soo dhaweynta wafdigani ka qayb qaadanayay maayirka degmada Ceergaabo xildhibaano mas'uuliyiin sarsare ee xisbiga wadani ee heer gobol iyo heer qaran iyo waliba sidoo kale madax dhaqameed iyo marti sharaf kale oo badan kadib markii wafdigu soo gaareen madasha soo dhaweyntana waxay midmid u gacan qaadeen mas'uuliyiinta iyo madax dhaqameedkii u taagnaa soo dhaweyntooda ugu horeyna waxa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyay maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani ee heer gobol iyo heer qaran maanta waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa wasiirkeenni hore Baashaacali Jaamac wasiirka khayraadka biyaha ahaa iyo barasaabka kuxigeenkeenni hore Naadeen Axmed Sheekh rag badan oo siyaasiyiin oo waaweyn oo reer Sanaaga waxaan leenahay soo dhawaada soo dhawaada waxaana leeyahay kulmiye intii u dambeysay maanta erfaa la idiin qaaday nabadgelyo amayaa waxaan ku soo dhaweynaynaa salaad diiran gobolka Sanaag inay soo galeen waan ugu soo dhaweynay maanta annaga ay noo tahay haddaanu xisbiga wadani farxad aad u qaaliya farxad weyn bay noo tahay waxay noo tahay inaanu maanta kulmiye ka guuleysanay mar haddaanu Baashaacali Jaamac inuu xisbiga wadani soo galay wasiirka wasiir Baashe waa wasiirka ugu saameynta badan leh gobolka Sanaag ee loogu jecel yahay marka waxaan ku soo dhaweynaynaa Baashaacali Jaamac iyo wafdiga iyo naalaye iyo rag culus oo aanu aana filayn baanu maanta haynaa aad iyo aad bay farxad u tahay maanta halka ku soo dhaweyno waxay nagu soo kordhinayaan runtii wax aad u qiimo badan taageero fara badan dad badan oo u heelano iyaga awoodood nagu soo biiraya baa jira aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa gacmaha fur haddoon nahay xildhibaanadii gobolka Sanaag inaan soo dhaweyno wafdiga uu hoggaaminayo wasiirka hore ee khayra biyaha oo runtii gobolkan nin aad ugu qaali ah nin ku culus ah aad baan u soo dhaweynaynaa Jaamac wasiirkii khayraadka biyaha Naalaye Axmed Sheekh iyo wafdiga ay hoggaaminayaan waxaan ku soo dhaweynaynaa gobolka Sanaag soo dhawaadaan u leenahay way ku suntan tahay nin aad loo jecel yahay oo anigu aanan arag baryaha wasiir sidaas oo kale dadkiisu u xiiseeyaan waxay ka turjumaysaa nin dadka khayrka ku soo celiya ballanta fuliya run u sheega la jooga habeen iyo maalin ka warhaya dareenkooda dalku waxaan u baahanahay dadka noocaasi inay xukumaan maanta Baashe waa xubin muhiima oo ku soo korodhay qaranka Soomaaliland dhisidiisa dambe ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey wasiirkii hore ee biyaha Soomaaliland Baashaacali Jaamac iyo barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag Naaleye Axmed Sheekh iyo waliba sidoo kale xubno kale kulmiyo 72 casho markuu dalka haystay buu buuhood la weeraray dagaal way sameeyaan laakiin nabad may samayn waxay ka tegayaan beelo isdilay waxay ka tegayaan cudur waxay ka tegayaan nabad la'aan waxaan idiin sheegayaa taa buuhood la ay ka sameeyeen iyo dadweyne reer buuhood le ka digtoonaada midooba waxaa waddanka caafimaad iyo nabad iyo bashbash keenaya wadani haddii wadani yimaado buuhoodana waa yimi maanta waxaa aniga ayaa farxad weyn inaan Ceergaabo ku soo noqday anoon been u sidin oo qoqobisiga qabyaaladu sidin oo maxaan kugu yiraahdaa wixii aan uga yimi xisbigaygii aan u sidin ee u sida midnimo Soomaaliland iyo dad midaysan iyo reer Ceergaabo midaysan waanan maanta hadal beena ummaddaydii aan u sheegin hal haween dadweyne sida diirinisu looy aad iyo aad iyo aad maalin ku mahadnaqaya waxa Sanaag iyo Sool dee waxaa wada dega dad isku dhaleeya isku degaana abka ab wada deganaan jiray wadadan kala maarmin waa dad isu baahan dhibaatada taalla had iyo goor waxa weeye dib u dhac weyn baa gobolkeena iyo labada gobol ku dhacay Soomaaliland aad uga dambeeyaan waxaan anagu ballan qaadaynaa anoo ka wakiila musharaxa madaxweynaha hoggaanka sarena ka mid ah inaanu ku shaqayn doono siyaasad la yidhaahdo midee oo xukun wafdidan uu hoggaaminayo wasiirkii hore wasaaradda biyaha Soomaaliland Baashaacali Jaamac ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceergaabo cabdiraxmaan axmed ilsaristaar tv magaalada Ceergaabo